كدب مركي مقالة مقدشة أي سنديه الدنباء يوهن قادي دبها النبض أي دلك وحاكو سوق القرية فنانين سوماليات أولا دعسان هور مركا أن لدفر كرين أي عاسمة هيكو سوقون تهي وانا تندلسي إن هولا وعي قلينيد أي كسميان عاسمة قار كميدا فنانين تحدقها قيس كوكلا عبد الرحمن عيديد أضي محمد بكال عرو حمدي عبد قوين نمعان هلاع ايا ماان تسوه قاري مقالة مقدشو ايا قونا قرون كديارة ها ايا ادن عبدالله عثمان ايا ادن عده سوان اكسن لوغو سو دوويي فنانيتون ايا شيغين ان اي اد اوغو فرحسن يهين ان اي سو قاران عاسمة دا سوماليات اي مقدشو سي مالين تعيد فرحاد دو ايو لقيب سادان شعب كا سوغان تو دانا قرد ما شادان هادون كدوين اكتايدا ايان دولو العاشق ايغا هذا إذا هيا ورسي دواقا قمعاني مقلا إذا هاتتك أم وحمقل da yacdal nursho kamida fanaaniinta daad yar oo kamida kuwa muqdisho ayaa ku soo dhaweeyay fanaaniinta xidigaha geeska una sheegay in ay imaadeen xaruntii dalkooda ayna farxad kula damaashaadaan shacabkooda wallahi maanta dareenkayga aad aad buu kacsan yahay aan aadna salaamay dhamaan xidigaha geeska aad baan ugu soo dhaweeyay magaalada muqdisho Soomaaliweyn oo dhan waan salaamayaa waa inoo habeenka cid xidigaha geesko ayagana muujinaya dareen farxadeed ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ayagoona ka warbixiyay dareenkooda iyo horumarka wanaagsan ee caasimada ka muuqata xilligan marka hore waxaan aad iyo aad u salaamnaa anoo ku hadlaya abka xidigaha geeska dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku sugan yihiin anagoo ku sugan maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya halkaas oo aan ugu talagalay aan baan doonayaa inaan kala qayb qaadano farxadda ciidda aweed waan doonaynaa inaan show balaaran uga dhigno insha Allah billahi kariim waxaan leeyahay ciid muwaari waxaan doonaa kula qayb qaadano taageerayaasheeda umada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho aniga iyo xamta kuwaniina waxaan ilaa iyo Cabdiraxmaan oday si balaaran anagu waan ugu qayb qaadano farxadda ciidda ayaan u nimi Muqdisho in waqti haadirkan waxaan ku suganahay Muqdisho waxaan u nimi inaan ku qabano barnaamij aad u balaaran siyaano taageerayaashayda iyo dhamaan faniska ayaga ugu la qaadana farxadda ciidda awgeed aad baan idin salaamayna aad baan idin jecelnahay waxaan leh nabad ku waara marka xigtay waxaan noo fududeynaan imano Muqdisho hay'adda CCD Ismaaciil Jilco Naftax Shawi adigoo muna ah iyo asxaab kale farabadan oo aan soo koobi karin ciise cade xilliyada ay soo dhowdahay ciidaha ayaa sanad walba waxaa magaalada Muqdisho soo gaaraya fanaaniin aad u farabadan kuwaas oo magac ku dhaxle dadka Soomaaliyeed si ay suugaantooda kula damaashaadaan ummada Soomaaliyeed waana tallaabo hore u qaaday Muqdisho muddo ku siman 20 sano يسير قدر باجيو قيمات كل هاي ركتيدا حسوسي قاليا قيمات كل هاي ركتيدا حسوسي قاليا عبد الرشيد نور إبراهيم تلفزيون كقرن كصومالية مجلة مقدشو